bangiga amal ayaa magaalada boosaaso waxa uu ku soo bandhigay adeegyo cusub oo lagu soo kordhiyay shaqada bangiga warbixintan waxa boosaaso inoogu diyaariyay wariyahaana axmed maxamuud axmed nuune bangiga amal ayaa qadan sharaf u qabtay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada boosaaso qadan sharaftaas oo aadnida ugu soo bandhigay adeegyo cusub oo ku soo kordhiyay adeegyada hore looga bartay bangiga amal munaasabada ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka bari kan rugta ganacsiga culimada iyo dhammaan bulshada ku nool magaalada boosaaso ugu horeyn waxaa madasha adeegyadan cusub ee bangiga amal ku soo bandhigayay ka hadlay maamulaha guud ee bangiga amal siciid cali shire oo sharaxay adeegan iyo weliba muhiimadda uu leeyahay bulshada qaybaheeda kala duwan maanta waxaa sharaf noo ah inaanu idiin soo bandhigno adeegyada aan ugu talagalay ganacsiga weliba boosaaso ahmiyad gaaray noo leedahay maadaamay tahay kow meeshii ugu horreysay oo laga yagleelay bangiga amal oo sida xafladii hore aad maqlayseen 1998-dii markii u horreysay akoun laga furay magaalada boosaaso oo maanta uu 18 jirsaday maadaamay tahay magaalada ganacsiga ee puntland iyo magaalada dhaqaalaha puntland ahmiyad weyn bay noo leedahay iyadaanu u dooranay inaan ku daahfurno adeegyada ganacsiga daahfurka saddex qaybood ayaanu ka dhignay maanta waa maalintii daahfurka ahayd aan ku soo bandhigi doono mashruucan laakiin bashaarooyinka ardiin wadna waxa weeye waxaan rabnaa inaanu qayb ka noqono horumarka ganacsiga daraasada aanu samaynay waxaa soo baxay waxyaabo inta badan ganacsatadu ka cawdaan ama qayb ka noqda in ganacsigoodu kobci waayo ama meeshay rabeen gaari waayeen arrinta labaad daraasadu waxay muujiyeen dhinac meelaha inta badan ganacsiyada dhibaatadu kaga timaado waxaa ka mid a dhanka xisaabaadka fillaalxamdu ninka CFO-ga chief financial officer-ka waa bangiga amal wuxuu ku jiraa dadka xisaabaadka weliba xisaabaadka ee islaamiga ugu horeeya waddanka soomaaliya doctor bashiir cabdisamad xareed wax ka badan 15 sano kusoo jiray fiilka accountinka iyo auditinka shirkada waaweyn kasoo shaqeeya jaamacada waaweyn usoo noqday la taliyo ayaa isnaguna haddii ilaaheedma wuxuu bixin doonaa berito salaada duhur seminaar la xiriira fahanka xisaabaadka shirkadu weliba dadka manageriska ka ah shirkadu waa inay xisaabtu waxay soo bandhigtaa xaaladda ay ku sugan tahay shirkadu waxaa iyaduna muhiima bangigaasi adeegyo noocee ugu talagalay bulshada iyadana insha allah waxaa soo bandhigi doona cabdikhayr arrinta waxaasoo dhan ka sii horeysa waxa weeye ku dheganaanta shareecada islaamka bangigaani boqolkiiba intee buu ku dhegan yahay shareecada islaamka marka waxaan leeyahay lixdaa qodob ku xusha markaa xulanaysaan bangi waxaana aaminsanahay bangiga amal haddii la fiiriyo qodobadaas inuu noqdo bangiga koowaad ee soomaaliya ma ahaane marna ma noqonayo bangiga labaad marka waxaan idin ku soo dhoweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad bangiga amal waana mahadsantiin waxaa kaloo madasha ka hadlay la taliyaha dhanka shareecada amal bangi sheekh axmed jaamac ismaaciil mire bisha hadda gebagebada ah haddii layna weydiiyo imisa maalku soo galay mid waliba xaguu kaa soo galay mid waliba xaggee ku bixisay madaxayna cadaysan lahaa macnihii qofku ku dhibtoon lahaa imisa wax ku soo galay xaggee bay kaa soo galay mid walba ishuu kaa soo galay sheeg meeshaad ku bixisana sheeg xisaab adag baduntii weeye oo u baahan in loo diyaar garoobo bal waxaad ka warantaa haddii noloshaada min awal ilaa aakhir 50 sano 60 sano 70 sano qofba had ee ilaahay intuu ka siiyo cumriga haddii la xisaabiyo qofka se wax ilbaxay waxaa ja adag wey idan waxaa la doonayaa qofka muslimka ahi inuu u meel daydo aakhiradiisa inuu u meel dayo camalkiisa inuu u meel dayo maalkiisa iyo kasabkiisa iyo waxa uu xoogsanayo ugu dambeynta ayaa waxaa munaasabadan ka hadlay maamulka bangiga amal qaybtiisa gobolka bari iyo bariga sanaag sheekh maxamed faahiye waxaa lagugu yaqaanay adoo macalin ah oo maamulo iskuul ah jaamacadda wax ka dhigaho maamulkeeda ku jira tolow maaragtay xagee ku ilaaweysaayo meeshaba kaga tagtay marka taa waxaan rabaa inaan jawaabteeda ka idhaahdo in badan baan gudoomiye dheede waxaan ka dhegaystay isagoo oranaya in badan baan maamulka ku jiray oo meelo badan soo qabtay ilaa haddana jeesadii baan haystaa oo boosaaso public baan macalinka ahay waxay la tahay inala joogaa isagaa iga markhaantiya marka sidii weeyaho horta cahdigii iyo waxbarashadii iyo tacliintii iyo bulshada horumarinteedii waa halkeedii bangiga amal ayaa dhowaanahan waxa uu ahaa mid adeegyo kala duwan ugu soo kordhinaya bulshada adeegsata bangiga amal isla markaasna ugu ballanqaadaya inuu horumarin dheeraada u samayn doono qaybaha kala duwan ee bulshada ku xiran bangiga amal axmed maxamuud axmed warbaahinta SBC boosaaso